wasiirka caafimaadka maamulka Puntland oo maanta gaaray magaalada Buhol ee gobolka Ceen ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkiisa yahay inuu soo kormeero xarumaha caafimaad ee deegaanada iyo inuu bulshada kulamo la qaato si ay isugu xog wareystaan shaqaaqada dhawaan ka dhacday magaaladaasi. Soo dhaweynta wanaagsan ee halkan loogu sameeyay waa sax, sida guddoomiyaha iyo wasiirkuba u sheegeen. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Buhoole iyo gobolka Ceen intii aan xafiiska joogay wasiirka caafimaadka. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Ceen iyo Buhooleba. Ujeedada aanu safarkan ugu soconnay, si fiican baan isaga wareysan doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin marka aan guud maro, marka laga reebo imaashaha aan imi gobolkan oo runtii ah inaan soo eego gobolkii, xarumihii dowladda soo kormeero, shacabkii iyo madaxdii gobolka Ceen aanu kulanno iswareysano, marka intaa laga reebo waxaad la socotaan dhowaan runtii nasiib darro weyn oo shaqaaqo ah inay ka dhacday gobolka, taasoo dadna ku dhinteen, dadna ay ku nafwaayeen. Waxaad kaloo la socotaan madaxweynaha dowladda Puntland wiiggii lasoo dhaafay inuu si fiican uga hadlay arrinkaas, uuna muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay ee aan micnaha lahayn ee aynu dhallinyarada ku waayeyno, aad inuu uga xun yahay. Safarka yaganina wuxuu la xidhiidhaa taas. Annagu waxaanu rabnaa inaanu halkan waxaanu u nimi inaanu annaguna si jismiyana ama fisikaliya aanu dadka xanuunka ula qaybsanno dhibaatadan dhacday, wixii wacyigelinana. Maxamuud Aacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.